ayaa mujaamalada oo dhan wada damul jadiid iyo abshur buqaari maanta inay yimaadaan sababta isaga iska leh aadan madoobe hal iska dhacsha marka rexweynay ama reer hebel dhaha aadan madoobe hadda korna uu idin gatay lixdii gobol cabdillaahi yuusuf ninka idin gatay ee jabuuti ismaaciil abu xafaaya midkaa dabada buuran idin geeyey wa oo shabaabka maanta idin qalaayo horseeday soo dhowow fartuun salaamu calaykum taleefonka u dhowow fartuun soo dhowow halo riyaadna waad mi maqashay inaadeed ha taleefanka u dhow ha waa ku maqlayna ha mali maqla had riyaadna aad baan ku salaamaa inaadeer adiga iyo intii kugu xiran oo mataqaan samaha jaale aad baan u salaamaaya kulay warkaaga daadina waa dhageystay haddana mataqaana ii sheeg macnaha inta maxay hadda la doon waa soo qabsaday layla warkaaga daadiya macnaha aan yani wanaag meesha kama soo socdo hadalka siduu u dhacay markaan fiiriyey markaan maqlayna macnaha ninkii hasan sheekha haddana bay dhowo tagay waa wax lala yaabo buryaadana macnaha anaga wax horta lagooyadan ugu wado anaga dhaxdeen wa hasan sheekh aniga waxaan bas leeyahayba waryaab la eedeynay dadkan dibjiridan hawiyey wax dhibkaan o dhan anaga isku wadno ilan kaaga mataqaana muxuu ahaa iisheeg aad qaatahay oo horgalka e hadduu mataqaana cadow uu kuusoo hogaamin oo dee qof feejigan aad tahay waryaadana xaqiiqada markaan ka hadalno intee hasan sheekh macnaha boos kaaga banaan uu kaasoo geli karaa no ma jirto laakiin dadkii ninkii maanta mataqaana ii sheeg macnaha anaga aan fiirsanaynay muxuu ahaa ii sheega aadamadoo asiba dii maanta micnaha labalabees iyo waxaana loo joogin meesha lasoo fadhiistay aniga waxaan leeyahay wariyaadano inta nadiifka raxweyn oo dabnamada ma jiro shalay inuu taguu rabay xasan sheekh maxamuud waxaa u diiday waxaa weeye waa lafta gareen iyo statekaa u diiday aadamadoobaa mutaamuleeyey isagaa keenay xasan sheekh maxamuud maya aadan madow waxaa waay macnaha sidii mataqaana ii sheeg macnaha muxuu ahaa aad ba isgadgadiskiisa badan anigu wallahi kalsooni kuma qabin aadan madow waxaan ogahay in waa saad sheegtay lixdan goon hore u kala gooyey yacni hawiyu wuxuu wax nagu soo hogaamina waa aadan madowa aniga wari aadano waxaan aamin yani waxaan aniga aan baaqan u farayaa madaxweynaha koonfur galbeed mataqaana ninka la dhaho lafta gareen oo aniga ma garanayo kugumaan ogeen macnaha jilicsanaantan iyo mataqaana ii sheeg maaadamadoobu dhowraya qof adiga waryaadano qof adiga kugu soo diiwlaayo ilaahay baa kugu dhaarshay wax loo soo socdo maanta waa dadkaaga iyo deegaanka waa dhulkaaga la boobi ra dhul booba meeshaas ka socdo waryaadano adigiyo dhan baa mataqaan lagu afduubi rabaa waxaa la ii soo diray wallahi gruubali ugu soo diray waryaadan weyn maanta ninka buurinaya aadan madoobaa lambar kowka hadda anaa kuu sheegay hadda markaan aadan madow wixii dabadhalifa la socdo waa inaan ka tashanaa odayaasha waxaan leeyahay oo baaq u diraa reer koonfur galbeed war deegaankiina iyo dad macnaha muxuu ahaa ii sheega dhulkiina idinkaa difaac uu idinka raba aadan madow waa hal qof oo shaksiya bu qof shaksi ah ummad ilaahay oo dhan mataqaan or dhabaatan milyan kor u dhaaftay waryaadan oo mataqaana macnaha afkeeda kuma hadli karo xaqiiqada markaan ka hadalno aadan madow iyo wixii la socdo ha laska qabto oo dabadhilif oo hawii u shaqaynaayo ha laska qabto lafta gareenoo mataqaana beer jilacagaa naga dhaa filimaantan hindiga adi meesha aad macnaha aad nagu madadaalinaysid naga daa inaadeeroo macaano lafta gareenoo hadaana nahay mataqaana ii sheeg dal iyo dibadba waa ku aaminsan nahay qofka keliya maanta mataqaana macnaha aan waxaan nahay aan kusoo toosno aan kusoo kacnaa tahay ilan nin waxna diidi karo waxna ogolaan karariwaayadda bay naba ka socoto waxanii la qaadan kara maba ahanbajida maya iyo dhegayso wari aadano nin waxna diidi karo waxna ogolaan kara lafta gareen kahor horta ani maba arkin mataqaana raxaweyn xaqiiqada dadkii hor markii aan ka tagno adeeryaashii horey dadkii dhulkaan usoo halgamay oo cadowgaan kasoo dhe awowyaashii markaan kasoo tagay adeeraday markaan kasoo tagay dadki intaallaha u naxariistee inta nool allah xifdee markaan ka tago war lafta gareeno maanta waxaa tahay mataqaana macnaha qofka keli ee maanta raxweyn ay fiirsanayso dhowr mataqaana 10 milyan war dadkan aadan madow laftirkiis ka bilow maxaad dooraysaa waxaad dooraysa maxay tahay laakiin xasan waad arday inuu tago meeshaasi 45 gudahood doorasho qabo ama 6 bilood gudahooda ama sanad dhamayso kadib talamaba ku lihid doorashada mana kasoo qaybgeli kartid inuu baydhaba ka yiraahdo ninkaan hawiyey yaa gaarsiiyey
waxaa gaarsiisay raxweyn ba gaarsiisay xaqiiqad markaan ka hadalno waxaa gaarsiisay siyaasiinta raxweyn in maanta ma taqaana daadina wuxuu ay wareysiga hor waa dhageystay maadaama shaqada aan ku jiray aan haday kareen oo dhagaa ugu jiray earphone-ka wariyadana wax maanta gaarsiisay in maanta nin haweey maanta caasimadda Maryland uu tago sidoo roo ugu soo dadacsado ma aha dib jir haweey iyo ma taqaana ee sheekh shabaab haweey ma aha waraan rabaa inaan dhiibo wax ugu jiraaya inaan kugu jiro wax ku qasay okay halnaqo ma arkayse wax yar raali ahaada ها هلو وكم مغلايا لايف عن كجرة لكن لبدي ناس مغلينا هاي هذا قطب كاسو صور مريمي عندنا اوكي أدي أوكي وما صنته واي حسن شيخ محمود مدح تويدا مجال هذا بيدبو سرنسور إي آدم بدوبا أوغالي واتن هدا عن إذن شيخ أي وضع بصوت وري هدا أولي يهي لبا أرر أو عيدا ما أه إن أن سود جيان ربا بيدبا أن كسود جيو إيربوركا فيستوبا لبلابا يا لدقالنك الشباب أيا لبلابا يا مركا إن أن بلابا ربابو يري arinkaasi aadan sarasoor waa uu ka diiday marka ninkan markuu soo dagaayo maskaxdiisa kuma socdo Ismaaciil Cumar Geele iyo Abshir Buqaari iyo Mahad Salaad isbaaristayaashi hawiye maskaxdooda uu ku socdaa oo markayse macnihiisu waa robotic meeshii loo diray aan diidi karin haday geelo suum kula jiray hada dhaw waxaan idin sheegayaa ciidamada Itoobiya meesha in laga qaadaan rabaa ciidamada Djibouti in lagu bedelaan rabaa qorsho noocaasna uu wataayaan idin sheegay maamulkan inuu burburiyo rabaa shabaab lala dirirayna ma jiree shabaab meelihii ay qabsadeen oo Xasan Sheekh uu ka soo jeeday ayuu maantay wax ka qaban lahaa shabaabkana waa isla iyaka iyagoo dhahay koonfur baan aadeyna dhulka hawiye waa banaynayna dhulka digli Maryland aadeyna sirtiis hadda kor waa dhageysateen sirtaasi marka hadda wuxuu miiska soo saaray laba urur ayaan hadda soo hormarinayaa anoo inta jooga biri ama caawa aan ka soo dejina baydhabo shaati guduud qabsanaya eraboorka si ay uga difaacaan al-shabaab sidaasoo hadda macnihi soo tuuray aadan madooba macnihi aadan sarnsoor ba gaashanka u daruuray waa laga diiday xaalka meeshaas uu maraya marka qodobadiisu way soo bilowdeen now hadda aadan madoobana sarnsoorna waa uu ka soo baxay marka walaalayaal macnihi ma dhawa xajadan ma dhawa baydhabo ani waxaan qabaa hal isku laayo hal mar macnaheedu meeshan ani waxaan dhiilaha lagu kala baxo sidaan si ma ahan sidaan waa sidaan macnaheedu daal waay haye ciidamadan baraawo lagu diyaariyay oo markayse aadan laba afle oo cayr u dhashay in laga keeno galmudug oo baraawo la keeno macnaheedu ma mafatixu akhrinaya macaanu sokor kugu qasaaya ninan deegaanka u dhalanin oo markayse kii ku dilaya waxaanu dhan wax connected isku xiran waay marka raxweyn iyada danteedu taqaana laakiin waxaan u aragnaa in dantoodu inta badan aanay garanaynin hadda Xasan Sheekh Maxamuud Sharuudi ugu horeeyay wuxuu yiri laba urur ayaan ka soo dejinayaa shaati guduud international airport baydhabo phase 2 ana hoggaaminayay bal Xasan Sheekh Maxamuud ciidamaha wiyaan keenay baydhaban ka dejinaa buu baydhabo la taagan yahay hadda salaam alaykum alaykum salaam laifad ku jirtaa maxaa ku daraysaa raygaaga oo yuu su'aal ma salaam waye maxaa noo soo wacday hadii markaysay live ka aadan ka hadlayno marka insha Allah xaalka meeshaas soo maray wixii soo koray way isla socodsiin doonaa firdaws